gudoomiyaha xisbiga kulmiye mudane muuse biixi cabdi waxuu faahfaahin ka bixiyey shirku ka qayb galay dalka morocco oo laga hadlayay hannaanka dhinaca xisbiyada siyaasadeed shirkaasoo sanadkiiba hal mar la qabto gudoomiye waxa uu sheegay in xukuumadda soomaaliland ay casumad ka haysay shirkaasi isagoo sheegay in xisbiyahanu ku matalayay magaca soomaaliland waxaanu faahfaahin ka bixiyey shirkaasi ujeedadiisii iyo waxyaabihii soomaaliland ay ku soo bandhigtay shirkaasi waxaanu yidhi waxaan tegay shir lagu qabanayay morocco magaalada maraakish oo isugu imanayeen xisbiyada afrika inta badan ku abtirsan dimuqraadiyadda waxaa isugu yimid 24 dal xisbiyadooda oo qaarada dhulka ka kooban iyo gasiiradaha ku yaala badweynta indiya ocean iyo atlanticaba shirkaasi waa shirtu waa sanad leh waa urur ay xisbiyada dimuqraadiya afrika leeyihiin oo la aasaasay 2003 wuu soo korayay iminka wuxuu marayaa meel aada u wanaagsan waxaa kala soo qayb galay sanadkan hay-ado badan ay ka mid yihiin baarlamaanka ingiriiska jarmalka sweden denmark waxaa kala ka soo qayb galay ergeyka socota banka adduunka iyo banka horumarinta afrikaba xisbiyadu oo inta badan ah kuwa dee dowladuhu ay ka dhex dhashaan waxaa la ogaaday haddaan xisbiyadu xoog la saarin oo aana iyagu marka hore sistemka dowlad yaraga laga soo abuurin inaan dowlad haysan jirin shirkaasi marka la yimaado waxaa laysu keenaa aaraa badan iyo reeyaal badan qorshayaal baa laga soo saaraa qorshayaashaasi laba u qaybsamaan mid waxaa laga rabaa dowladihii iyo xisaabta ka yimaadeen inay fuliyaan midna waxaa caalamka ayaa ka mas-uulaha oo waa kuwa u baahan dhibaatooyinka afrika marka la xalilo ee loo eego qorsho dheer sidee loo xalilaa sanadkan waxaa xoogga la saaray ganacsiga afrika waxaa la ogaaday qodobo badan oo hortaagan ganacsiga afrika oo ka mid yihiin kastamyada meelaha cashuuraha oo ka mid yihiin wadooyinka oo ka mid yihiin wasaaradaha qaabilsan ganacsiga ama maaratay isdhaafsiga afrika oo dhammaantood ku xidhan yurub iminkana jayna u guuray ayaa taaga in afrika iyadu wax kala iibsato ama iyadu isdhex gasho waxaa kale xoogga la saarayay oo laga hadlayay shaqala-aanta baahsan ee afrika saaran iyo afrika oo mustaqbalka soo socda loo arko meesha shaqada ugu badan ka abuurmi doonto shirka waxaa lagu soo qaaday inta waqtiga soo socda laga yaabo inay usoo guuraan warshadaha waaweyn ee jaaliyad degan ee yurub leh dowladaha afrika haddii ay ka helaan dowlad wanaag ama maamul wanaag markaana ay ka abuuri karto ilaa 50 milyan oo shaqaalihi waa qorshayaasha laadana laga galo anagu halkaa waxaanu ka nahay xubin xisbiga kulmiye labada sare u dambeeya xubin baanu ka ahayn intii hore goobjoogaan ahaan jirnay waxaanu geynaa oon kaga doodo halkaa laba qodob mid waxaa la wadaagnaa afrika oo waa dhaqaalaheeda dowlad wanaageeda maxaa la qabtaa maxay naga xun sidee khilaafaadka loo dameeyaa ka afrika loo qabnaa midda waxaa su-aalaada oon la ixtiraafsanayn deetana waxaa had iyo jeer naga aanu ka diskas garaynaa oo qoraalla ka bixinaa soomaaliya la ixtiraafsan yahay inay ma jirto mid dhisan maaha oo xisbiyo ka hirgashan yihiin oo baarlamaanka xisbi soo sameeyeen soomaaliladna baarlamaankeedu waxa ka kooban yihiin 3 xisbi hadbana waa meesha qura geeska afrika ee 3 madaxweyne isu bedeshay sinabada taasiyar isu samaysay afrikada badankeediba waxay ku noqotay mucjizo xoog leh oo la yaabo sanadkan waxaanu kala dhimid in la qaato 2 go'aan ka hore oo ayn afrika laysu furaayo shaqaalaheeda waxaa jeeda ganacsigeeda iyo ka labaad oo inay ururada ku noqdaan affiliate ama ay ku xigsamaan auda african union oo ay xisbiyadu waxay soo saaraan qorshaha ku fiirgalayaan secretariatka auda si halkaa ra'yiga dowlad wanaagga ee laga doonayo afrika iyo horumarka ganacsiga iyo aqoonta uga soo baxo inaga somaali ahaan waxaan imi ka mid nahayba qolooyinka ugu faca weyn ee maaragtay aasaasyaasha ka kana waa kii 3aad ee aanu ka qayb galno ku horaa jiray oo hadda sabab ahaa 4 sano ka hore aanu ka qayb galnay laakiin waxaan uga qayb galnay hab technical ah